dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tagay mashruuc lagu beerayo banka waa jaale ee Soomaaliland. Warbixintaasi waxaa faahfaahinaysa wariyeena hodan cadceed geele. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tagay mashaariicda dhulka lagu beerayo ee ka socota banka weyn ee Wajaale, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan wasaaradda horumarinta beeraha iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha oo ay weheelinayaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxa ay soo indhaindheeyeen mashaariicda lagu beerayo banka Wajaale oo si fiican u mira dhashay isla markaana ay si lixaad leh u soo saartay nimcada roobku. Kormeerka kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay warbaahinta isagoona uga mahadceliyey horumarka ay sameeyeen wasaaradda iyo dhammaan intii ku shaqada lahayd arrimahan. Ilaahay waa mahadle. Maanta kormeerkana waxaynu eegaynay oo golaha wasiirada ila socoyay dad badan ay eegayaan taabar baan u soconay iyo waayo aragnimo. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee laysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobollada oo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaan u hayaa dhulka oo qaranku dhan ka dhexeeya oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacsa. Waa halkan iyo xoolodhaxista Aruri ee Burco Hawdkeeda ah labadaba qarankoo dhan baa ku nabadgala. Gobollada iyo dadweynaha waxaa wanaagsan in wax la wada yeesho oo tacabka laysu geeyo oo marka dhulka laysugu tago gobol walba iyo degmo waliba intaa iyo in leeg bay kaadin kartaa, intaa iyo in leegna way ka soo saari kartaa. Markaasaa wax soo saarkeenna iyo waxqabadkeen wanaagsanaanaya. Hadday xoolo tahay la dhaqaayo, hadday beer tahay, qoys qoys iyo qof qof tamarteenu way yartay. Awood kastaa haw, taajir kastaa haw, wax qof qulay qabanaya waa yari. Laakiin marka xoogga laysu geeyo, caqliga laysu geeyo, wax soo saaraya. Ciidamadu 5 kilomitir oo daaga markaad qiyaaso oo xaggaana 3 kilomitir ah oo wada beeran, waxaa laga yaabaa ciidanka beeray inaan u tiro badnayn, laga yaabaa inay 100 gaaraan dhulka intaa leeg. Degmooyinka marka qof qof loo shaqaynayo, waxaa laga yaabaa inay 1000 qof intaa leeg ku hawlan yihiin, waxna aan ka soo saarin. Waa maxay? Waa caqliga, waa isutegidda, waa ismaqla. Markay ismaqlayaan, ninka wuxuu soo saarayaa awood ka badan 10 qof. Markaan la ismaqlayn, waa tafaraaru. Markaa qoys qoyskii maxaanu ka macaashaynaa? Hadday xoolo tahay, markaasa waxaa la isku haystaa deegaankii. Halkan anigaale iga durug barkad baan ka qodayaa, hayu soo dhawaadin. Hadday beer tahay, ijaarkii baad iga durugtay. Haddii laakiin la wada wadaago oo tala midaysa la heray, maxaynu diidayaa? Intaynu doonno inuu isla fahmno waa intaa. Maantana tani waxay noo ahay tusaale. Marka wax la isu geeyo ee wax la isla ogolaado inuu wax soo baxaya. Iminka dadkii dhulkan ku oomana ee ilaa aabbayaashoodii lahaa, dhulka iyagu maare. Wixii ka soo baxay waxbay ku leeyihin. Waxaa uu yidhi markaa laga gooyay harurka xaabkoodii waa kayd. Weliba halkan waxaa isku yimaada qarankoo dhan, xoolaha, geela, reeraha, waa la isku yimaadaa jiraalkii. Waayo waa tacabkaa la sameeyey wixii ka soo baxay. Marka manaafacaadka laga goosto ee calafkii laga goosto, haddana ilaa jiraalkoo dhan waa lagu baxaya. Meel walbana caynkaasi noqonaysa. Dhulka ballaaran oo la rooba ayaa jira oo fara badan, laakiin aan la isla fahmin waa dhulka ma qaraba inaanba isugu tahay raaxoogiisa. Mar alle markaa dhulka hala kaydiyay dawladdu u baxdo ayaa ragoraya heehel baa goosanaya, dan baa loo jeedaya, dhulkeeni baa la qabsanaya. Markay qoysqoys waxaa jira halkiina wada abaarsay ilaa tacabkiin isma gelina. Markaa maanta socdaalka wuxuu inoo yahay tusaale inaanu qara ahaan u tusno wax wada qabsiga iyo isutaga iyo ismaqalku wuxuu leeyahay wanaaga. Banka Wajaale ayaa ku wacan beeridda dalagyada ay Soomaalidu beerato. Hodman Cadceed Geele, CNA TV.